عليه السلام ورحمة الله وبركاته. وكسود ويني يا مجا عجلك أشوكتيد. عكت حاجة وفرحان أحمد وجو لندن. أبن كسود ويني يا أمن لأنت أمن لك الصومالي كورن. أمن أنت أمن لك الصومالي عقب دقوا عبد هاي أنت بدنا بالشدو ويكوره إذا وأنا لقسو العليا. مشكلة أوين وحواية ضد كم مسؤولية أمن لك هاي يعني مسوق كران أمن لك الصومالي خرنا وقف الشلمان حدنا وقف الشلمان. ولنا أيك يا ابن سهور تاجن أو جوجا إني ما كإلهي أنت كعب صدان أو حشودان أدليستي وحين نقص ماي كران ونقص مايين هذي دغال نقص ماي كران ونقص مايين هذي ضد دلي كران وادي لين إن ضد كان حلك اللقى قاعدة أو ضد أقل ما أدني الصومالي اللي ديبو وهجاك ما حد ديدي يا إلا بدلو هذي قفك أو حلك يقدر ويسات شكتي إنه أسكت جوجنا أو ربا عدا مسؤولك كا محاك هرتاجن عدا مسؤولك أو حاك هرتاجن قبيلة كرجوجان dani hiso oo fiirsanaad ninka hadda maanta jooga ee mas'uuliyaddu ay haya ay tahayna inuu bedela wuxuu ku bedelaa qabiil waay qofka meesha wuxuu ku jooga qabiil uu ku jooga adniga Soomaali wuxuu ka degelaa qabiil waay waxaad aamiri kartaa aqma dhige qofka jooga maanta jagboontiga Soomaaliya oo macnaha madaxtooyada u dhaw ninka iskariga ee jagboontiga jooga wuxuu haystaa shan sim card oo kala nooc ah ama saddex taleefan uu haystaa magaalada wuxuu ku leeyahay ganacsi ama guriyo oo dhisana qofkan xaq u dhaqaalaha ka keen kara waa masaakiin wuxuu qaataa $200 laakiin ganacsiga magaalada uu qayb kale yahay ama guriyo uu dhisanaya ama baabuur qaali ah uu wataa xaq uu ka keenay dhaqaalahan ma lays weydiinayo qof miskeena oo ilaalin lahay ama hoteelada ku ilaalin lahay ama shacabka uu wardiyaha ka ahay uu ku deynaa qaraxa sababtu waxay tahay qofkan macnaha qofkan wuxuu leeyahay xiriir shabaab markuu gaari waqto ninkan oo is qarxiyo oo rabo jagboontiga uu imaana ninkan dhaqaalihiisa uu fiirsana dhaqaalihiisa hadii loo tuurana uu tagaa hadda hotelka ugu dambeeyaa ogeed markay dhacday saas oo kale hadda aad jeegaysaa adoo London jooga maxaa gudaha Soomaaliya arintaas inay jirto looga ogaan waayay oo cidda ku shaqada leh wax uga qaban weysay cagta xaaji dadku laba waayay dadku wixii uu og yahay ma hadli karo dadkii mas'uulka ka ahayna hadda haddaan magaca dhibno run sheegno booliska Soomaaliya xijaara madax ka ah xijaarna waa dareemi kartaa waa ninkii rasha la dhahayay macnaha inta dhimatay ha sheegin qari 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 dhahayay waay